salaamullaahi calaykum kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan warbaahiya meediya qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warka warbaahiya meediya waxaa ka mid ah labo ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Carabta oo lagu amray inay dalka soo galaan koox dhalinyaro oo gabar 9 jir ah ku faraxmeeyay gobolka Hiiraan maxay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo Danjiro Donald Yamamoto xubnaha garsoorka gobolka Hiiraan oo la kala diray dawladda Soomaaliya oo digniin lama filaan ah u dirtay dalalka ku soo xadgudbaya badeeda iyo madaxweyne Farmaajo oo lagu soo dhaweeyay dadweynaha Sacuudi Arabia markana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan halka aad warka ka daawanaysaan warbaahiya media fadlan subscribe saar channelka warbaahiya media dawladda Soomaaliya ayaa amar ku siisay safiirada ka fadhiya dalalka Suudaan iyo Masar inay muddo toddobaad ah ku soo laabtaan dalka amarkan ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aan la ogeyn ujeedada ka dambaysa inkastoo ay jiraan warar sheegaya in saameyn doonto kala bedelid iyo xilka qaadis lagu sameyn doono qaar ka mid ah safiirada Soomaaliya u fadhiya caalamka safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar Cabdiqani Maxamed Waciis ahna xogayaha joogtada jaamacadda Carabta ayaa muddo 4 sano ah xilka sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan Cabdirasaaq Shoole ayaa isna sanadkii hore loo magacaabay xilka safaaradda oo muddo kooban hayay isagoo ka mid ah ragga sida weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo dhawaan ayay ahayd markii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay dalacsiiyeen 5 safiir cusub kuwaas oo aan wali la sheegin safaaradaha loo kala diri doono koox dhalinyaro ah ayaa gabar da'deedu lagu qiyaasay 9 sano jir ku kufsadeen gudaha degmada Buulaberde ee gobolka Hiiraan dhalinyarada falka kufsiga geysatay ayaa la sheegay inay baxsadeen oo aan midkoodna gacanta lagu haynin iyagoo kale tuulooyinka ku dhow degmadaasi ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab gudoomiyaha degmada Buulaberde ee gobolka Hiiraan Cabdicasiis Tuurow ayaa warbaahinta u sheegay in falka kufsiga uu ka dhacay magaalada bartamaheeda isla markaana ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan kooxaha falka kufsiga geystay qoyska gabadha kufsiga loo geystay ayaa maamulka Buulaberde iyo hay'adaha ammaanka ka dalbaday in cadaaladda hor keenan cidii ka dambeysay falka kufsiga falalka kufsiga ayaa bilihii ugu dambeeyay ku soo badanayay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka iyadoo la qabtay lana maxkamadeeyay qaar ka mid ah raggii ku kacay falalkaasi halka kuwa kalena ay baxsad wali ku jiraan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta qaabilay safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto oo booqasho ku yimid magaalada Kismaayo labada mas'uul oo kulan gaar ah yeeshay ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyadoo safiirku iyo madaxweynuhu ugu mahadceliyay sida uu Jubbaland ugu guuleysatay sugidda nabadda arrimaha siyaasadda iyo sida muhiimadda u tahay wada shaqeynta dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah waxa kale oo laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyadoo safiirku uu sheegay inay kalsooni buuxda ku qabo si wanaagsan ay u dhacaan doorashooyinka Jubbaland isla markaana si xor iyo xalaal ah wax lagu qaban doono doorashooyinka soo socda wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu kala diray xubnihii garsoorka maamulka Hirshabeelle u qaabilsanay gobolka Hiiraan madaxweyne Waare wareegtada uu soo saaray ayuu ku faray wasiirka cadaaladda maamulka Hirshabeelle inuu soo dhiso xubnaha garsoorka gobolka Hiiraan isaga oo maraya habraaca sharciga waafaqsan taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Cabbaas Amiin Cali ayaa ka warbixiyay dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyay ciidamada badda Cabbaas ayaa tilmaamay in labadii bil ee ugu dambeysay hoggaanka ciidanka badda oo kaashanayay taliska ciidanka xoogga ay sameeyeen qorshooyin muhiim ah oo lagu dardargelinayo shaqooyinka ciidanka badda isagoo ka hadlayna wuxuu yiri annaga oo fulinayna mas'uuliyadda uu madaxweynuhu inoo idmaday iyo tilmaamaha hor yaala waxaan bilownay inaan dib u habeyn ballaaran ku sameeyno ciidanka oo ay ka mid yihiin qalabeyn iyo tababaro taliyaha ciidanka badda ayaa sheegay in qalabeynta iyo dib u habeynta ciidanka ay gacan ka geysteen qaar ka mid ah dawladaha taageera Soomaaliya waxa uu norjo wanaagsan ka muujiyay in si degdeg ah ay u soo celin doonaan shaqooyinkii looga bartay ciidanka badda ee Soomaaliya
madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Jiddah ee boqortooyada Sacuudiga. wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jiddah ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay u sii gudbeen magaalada barakeysan ee Maka. madaxweyne Farmaajo ayaa beri magaalada Maka uga qayb gali doona shir aan caadi ahayn oo u yeelan doonaan madaxda wadamada Carabta, waxaana shirkan looga hadlayaa weeraro ay Xuutiyiinta iyo maraakiib laga leeyahay Imaaraadka ay ku beegsadaan gudaha wadanka Sacuudiga. halka aad warkan ka daawanaysaan waa Warbaahiya Media. fadlan subscribe saar channelka si uu war walba kugu soo dhacana gambaleelka furo. mahadsanid.